caqabaadka ama waxyaaba u weyn oo ka imaana waxaa ka mid ah marar qaarkood waxaa arkaysaa problem ama dhibaataa dhacayso ama qofaa shil gelaayo ama meelaha dab iyo waxbaa ka kacaayo. waxyaabaha ugu horreeya oo meeshii gurmadka ama islaamnimada ama bulshada ama dhaqankeenu suubanaa u ahay inaan meesha inta tagno aan ka bixino kaalmo iyo waxyaaba lamid ah, waxyaabaha ugu horreysa waxaa arkaysaa qof inta imaado sawir ama wax lamid uu ku gelaayo. Sidoo kale marar qaarkood way dhacdaa, social media waa la iska bartaa inaad sawiro qurux badan oo akhlaaqiyan iyo caadiyanba yacni ah u wanaagsanahay inaan asxaabta ay isbaranayno gabdhaba ha u badnaada inaan u diro sawirkayga, waayo laisma yaqaano sawirkaa baa lagugu qiimeyn doonaa. hadduu sawirkaada yahay mid meel wanaagsan aad kusoo gashay oo barnaamijyo waaweyna aad maalmo aad ka qayb gashay aad soo gashay oo kale, hadduu yahay inaad sawirkaa u dirto anigoo ninkaana maanta isla wada joogno, marka muuqaalaan ka wada dhigaynaa. Marka waxaa isla joognaa Cabdullaahi Kulmiye, wariye weyn aad aan u jeclahay, waxaan ka qaybgelayaa barnaamijkaas. Marka intaa marka haddaan la wadaago dadkayga iyadoo aan la gaarinba barnaamijkii inaad dadkale si socdaba. Waxaan ku magac dheerahay Ilka Casi Photograph, ciddii taqaano iyo ciddii aqoonba. Marka anigu waxaan ahay kaamiramaanada ka shaqeeya magaalada Muqdisho, waxaan shaqeynayaa adiga 3 sano ugu yaraan. Marka dhibaatooyinba waa leeyihin sawiraanta qaadisteedu iyo faa'iidaba waa leedahay. Aniga ahaan noloshayda waxaan ku maareeya waa sawir qaadis iyo waxaas iyo wixii lamid a adiga. Marka dhibaatooyinka waxaa ka mid a sawir qaadista ay leedahay, qofaa sawir ka qaadaysa gadaashiisa, marka background-ka waxaa soo geli kara qof, qofkiiyaa kuu imaanayo wuxuu ku leeyahay waa anaa sawirtay, waxaa macquul xataa inuu gacan kuu qaado qofkii, dulqaadaa lagaa rabaa. Marka adiga kamerada waa qaaliha, tiida hadda waa 80D waaye, waxaa 80D Canon waaye. Marka adiga dubeyaa laiga soo dhiibay, waxaa laga soo baxshay $1,200. Marka adiga haddana lacagteeda waa laga hayaabo halkii sawir adiga $500 waaye, laakiin markay iida tahay camal, mararka qaar waxaa macquula inaad dhahdid $1 iida camal, laakiin mararka kale waa iska $500 mar saddex xitaa markii shiid jiro oo ka caddahay $300 $1 waa dhehe. Maxaa kuugu yaab badnaa intaad sawir qaadaysa ama qofka aad sawiraysa ha noqoto ama wax kale ha noqoto? Waxaa igu yaab badnaa maalin aan sawirayay wiil oo saaxiibanaha soo wacay, adoo wiilkii waa soo raacay beerta nabadda iyo beerta raaxada meesha u taqaaniin, waa imaanay wiilkii waa anoo sawiraayo oo waa isxaggan istaagay anoo sawiraayo gadaashiisa. Marka qof dumaraa fadhida anigu waa u jeeda waan soo fiirinaysay, laakiin wuxuu leeyahay kaamiradu fooko ay leedahay saa u taqaaniin gadaal fooko, qofka wejigiisa waa qarsoomaya, ma qof nuucu yahay lama fahmaya. Aduu sawirkii waxaas dhaqaad ewelba qofkaas fooka gelaysay, gabadhii ayadoo fooka gashay oo wejigeeda la fahmayn ay soo booddo flashka markay aragtay waay imaatay saan maxaa waaye waa laga celceliyay adi, taasaa igula yaab badneed oo dhibaatay bay gersin kartay. Horta ani maantay 100 sawiraa galaa to be honest, cause waxaa waaye every step iyo every place aad joogtid iyo yacni cumriga waa sii soconaa moogtahay, maalinba maalin kasii qurxana imaanayso maalin kasii xun, marka memory inaad ka dhigatid waa yacni inaad safe gareystid aa ogaatid noloshaada say ahayd ma ka fiican tahay mise way ku xun tahay. At the end haddana waxay ku noqonay history inaad ka dhigtid ilmaha dhashay inaad dhahayd ani saanaa ahaa saanaan samayn jiray I was doing this ani I think it's something good something great waaye la taani that's why sawirka iskaga qaadaa almost all the time selfie cause kan kale waxaa ka jeclaa selfiga almost kan kale qof sawir intaa dhahaysay tamay qaadanay ay waxay kale u isticmaalaan inay sheegay maanta statuskeeda kale ay ka fahmto ee tiraa sawirkana maanta kale inay dhahaan kaliga haddaa taasi soo sawirtaa kaliga marka aan ahamaho kale taasitaada ana wax faa'iida uma arka sawirka falba ra'yi ahaanteeda wax faa'iida uu leeyahay uma arka siiba gabdhaha inuu faa'iido u leeyahay khasaare mooye inuu faa'iido u leeyahay ma aaminsan, maxaa yeelay gabdhaha wax arkaysaa ayagoo dhar ku dhegan ayagoo qaar qaawan ayagoo yacni waxyaala xoogaa anshaxa ku aan ku fiicnay dhaqankanagaba kasoo horjeeda ayagoo isku sawiraya hadana social media yaala taas. Marka ani kolba sawirku wax faa'iido haba yaraatee uu leeyahay mana isa sawiro mana aaminsan inuu wax sawirku u faa'iido u leeyahay masoo kordhinaayo. Run ahaantii waxaan isu sawiri kara waxay tahay yacni bulshada waa ogtahay dhalinyarada sanadkan facebook ay ka shidan yihiin, marka facebook saaxiibka waxaa arkay dibadda joogo yacni asagoo baxay oo dibadda joogo oo kale isu sawiraa adigiina meel oo macnaha waddankeen maadaama uu yahay meelo badan qurux badan ay yihiin hoteelo ay leeyihiin soo marka adigana waa masiiraysaa kadib waa sawiraysaa. Qodobka labaad lisku sawira waxay tahay inaad noqoto famous ay dadku aqoonsadaan, intaas ayaan kasoo gebeyn lahaa aniga ra'yigaas lisku sawir waa intaas keliya.
أنا هذا الصورة سيلفي أسكعها الصورة استوكله أنت أسمع إن شاء الله تسالي وحجر ديفرن ويز هل مرني يوم موبايل كان قوي بليس بيصوري كرتاء وحابه هنا أنا صوري لقش قلب كلا ده حواي معناه وحواي إن قاب كهاد اللي جو أساسه هدي أبين كي أقشيد ستاتش كهالمرة دي أفيري سدوا حسان يرى دارك ده ورقاب كهاد